tartanka orodka 10 kiilomitir ayaa maalinnimadii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascanood, kaasoo ay ka qayb qaateen 200 oo orodyahan. Waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool iyo sidoo kale jaamacadda Sahal Software oo ka qayb qaadatay fududeynta orodkaasi. Waxaana orodkanu ka soo bilaabmay goobta lagu magacaabo Lagdeero oo magaalada Laascanood u jirta 10 kiilomitir. Waxaana ugu horreyn ka hadlay isuduwaha dhalinta ee ciyaaraha gobolka Sool iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Sahal oo ah gudoomiyaha jaamacadda Sahal Software. Waxay nooga qabsoomay orodkii 10 kiilomitir ee gobolka Sool oo halkan ay inoogu joogaan ama marti inoogu ahaayeen ama qabanqaabada qayb ka ahaayeen xiriirka orodada Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyihii iyo gudoomiyaha ku-xigeenkii baa joogaan. Sidoo kale waxaa inala joogtaa jaamacadda Sahal University oo iyadu dhiirigelinta dhalinyarada markasta u taagan runtiina bulshada reer Sool uga soocan oo iyadu runtii orodkan halkan waqti yar kadib markii aan ogeysiinay in orodkii u baahan yahay dhiirigelin isla markiiba isxil qaatay oo halkan iyadu gudoonsiin doonta abaalmarinada kala duwan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta in tartankii orodka ee 10 kiilomitir inuu si habsami leh nagu soo qabsoomay. Haddana anagu jaamacadda Sahal iyo guud ahaan tiimka Sahal Software waxaa naga go'an markasta inaanu dhiirigelino dhalinyarada iyo bulshada markasta halku dhiga aan ku shaqeyno ama aan dhalinyarada iyo ardayda ku waan gelino. Waxa weeye qof kasta inuu u shaqeeyo waari maysidee waraa ka hadho jaamacadda Sahal ayaa iyada u mahadnaqayo. Aad iyo aad u mahadnaqaya marabaad u mahadnaqaya aan u mahadnaqaya waxa weeye wiilashii kaalinta kooladka tootariga iyo tugaga oo ilaa 5 xiyana wasii mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa in kooladda kale oo ka fiicani ay ka soo bixi doonaan orodka ka soo bixi doonaan hadday ay u jaas u helaan. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo ciyaartooyga orodka adduunka waxaynu ugu fiicannahay waxa weeye orodkan ugu fiicannahay gobolka Sool orodkaynu ugu fiicannahay isagaynu guru gaari karaa isagoo sharaf ku gaari karaa isaga ayaynu mataqaanaa waayo garoonkan Cabdi Bileel la yidhaahda ni Soomaaliyeed oo binadkeeda u gobolkan ku gaaro inay dhalinyarada u dhiirigeliso xagga ciyaaraha taasay ka caawisay fasilitigii tartankan uu ku filayo oo dhan. Maanta waxaa noo sharafa xiriir ahaan inaan maanta tartankii orodka noo qarsoomay taasoo maayirkuna nala joogay oo si fiican ugu qarsoomay xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u taagan yahay inaan hargeysoo kaliya ka shaqeyno maaha waxa weeye gobollada waa gobolkii ugu horreeyay aan ka furnay. Waxaan doonaynaa dhalinyaradan maanta waxaan u sheegaynaa tartankan bilow weyni ahaa insha allahu tacaala tartanada waxaan ku qaban doonaa tartankan waxa weeye tartankii lagu soo xulayay dumarka 5 qof ee ugu horreeya gobol kastaba 5 qof ee ugu horreeya xulayna caasimada ayaa la isugu keen doonaa insha allahu tacaala. Nurid Cali, Star TV, Laascanood.